قدوميها قبل كبنادر أهنا دوقة مجلدة مقدشو عمر محمود محمد عمر فيليش أيام أنت قرون كديارة ذها آذن عبد الله عثماني مجلدة مقدشو كسور دوييي مدحون ياشا دولد قبل ديدة قل مدوق أحمد عبد كاريا قرقر كونفور قلبة صومالي عبد عسيز حسن محمد لفت قرين هير شبلة محمد عبد واري مدحون ياشا نيا كسو كعتمي مجلدة بيدبو إي حرنتو كوميلجار كدولد قبل ديدة كونفور قلبة صومالي حبنا كاترسان قولها وسيرادة حكومات دا صوماليا مسؤولين تمامول كدقموين كقبل كبنادر ورادة بلشادة رايد كورادة حوينكا إيا مسؤولين كلا أياكو سو دوويي قرون كديارة دها آدن عدة إيما قلادة مقدشو مسؤولين تان أيا مركي سو دووين تلوغو سميييي قدها قرونكا وحا أي تغين قيبتا نساشادة في أي بيدة إي قدها قرونكا هالكا سو كلوما إسحكو ريسي أح أي كوياشين madaxda konfur galbeed hirshabeelle iyo galmudug ay maanta soo gaadhay muqdisho ayaa waxa ay ka jawaabayeen fariin ka timid madaxtooyada Soomaaliya ee ku aadanayd in ay maanta muqdisho yimaadaan si maalinta Britaha ay ka qayb galaan kulan loo dhan yahay oo dhamaan madaxda maamul goboleedyada iyo dawladda federaalka Soomaaliya iyo gobolka Banaadir uga furmi doona magaalada muqdisho gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada muqdisho Umar Maxamuud Maxamed Umar Filish ayaa ugu horeen hadalka qaatay waxa uu sheegay inuu ku faraxsan yahay in caasimada uu ku soo dhaweeyo madaxweynayaasha galmudug konfur galbeed iyo hirshabeelle maanta oo ah 9ka September waxa si farxad iyo nasiib wanaag ah soo gaaray magaalada Muqdisho madaxweynayaasha galmudug Axmed Cabdi Kaari Qorqor Maxamed Cabdi Waare hirshabeelle iyo Cabdi Aziz Hassan Maxamed Qafur Galbeed madaxweynayaashaas oo kamid ahaa madaxweynayaashii dowlad goboleedyada ee heshiiskii Samreeb saddex aan isla soo gaarnay markii halkan ay yimaadeen madaxweynayaasha Puntland iyo Jubaland oo ka maqnaa shirkii samareeb saddex ayaa waxaa laga maarmaan noqotay in yaani dib la soo arko halkan caasimadda ah madaxweynayaashu dhan ay isugu yimaadaan iyo madaxweynaha federaalka iyo maamulka gobolka Banaadir Cabdi Aziz Hassan Maxamed lafta garan madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa dhankiisa maamulka gobolka Banaadir iyo qaybaha bulshada ay ka qayb galay soo dhaweynta maanta gudaha garoonka lagu sameeyay u mahadceliyay isagoo sheegay in maamulka gobolka uu kaga mahadcelinayo soo dhaweyntan diiran soo dhaweyntii qiimaha badnayd oo nala soo dhaweeyay waan kaga mahadcelinaynaa walaal jiro aad iyo aad aan ugu faraxsanahay inaan nimaanno magaalada madaxda Soomaaliya oo aan ka qayb galno shirkii dowladda federaalka iyo xubnaha dowladda federaalka xubnaha ka dowladda federaalka iyo gobolka Banaadir ee lagu dhameystiray arrimihii doorashooyinka oo muddada soo socday ugu dambeyntii Samreeb saddex go'aanadii lagu soo gaaray sidii loo dhameystiri lahaa loogana wada mid noqon lahaa arrin heshiis lagu yahayna uga soo bixi lahayd yaan u nimid madaxweynaha dowlad goboleedka hirshabeelle maxamed cabdi waare oo dhankiisa warbaahinta la hadlay wuxuu u sheegay inuu ku faraxsan yahay imaatinka gudaha caasimadda isla markaana uu kaga qayb galo kulanka loo dhan yahay ee madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka iyo gobolka banaadir ay halkan ku yeelanayaan waxaase uu mahad u soo jeediyey dhammaanba shaqsiyaadkii kala duwanaa ee ka qayb galay soo dhaweynta maanta gudaha garoonka loogu sameeyey run ahaantii annaga waxaan u aragnaa soo dhaweyntaasu inay la socoto dalab ah inaan wanaag iyo marxabo iyo kalgacayl maadaama lagu soo dhaweeyay inaan annaguna wanaag ku bedelno aan dhammaystirno heshiiskii qabyada noo ahay wixii hadda rag baa ka maqnaa annagu taladeenna meel aan dhignay rag baa ka maqnaa ayaguna taladooda ku soo biiriyaan Soomaali dad badan oo wax ku oolaha jooga magaaladan ayaguna ay wixii ku biiri karaan ku biiriyaan annagu waxaan ku ballan qaadaynaa inaan ka mira dhalino oo wanaagsan la nimid wafuudda dowlad goboleedyada hirshabeelle Koonfur Galbeed maanta soo gaadhay caasimadda ayaa ku soo beegmaysa
iyadoo horey gudaha magaalada ay u joogeen madaxweynayaasha maamul goboleedyada Puntland iyo Jubaland deetana maalinta berita ay ka qayb gali doonaan kulan ay shaacisay madaxtooyada Soomaaliya kaasi oo ah mid loo dhan yahay madaxda maamul goboleedyada dawladda federaalka iyo gobolka Banaadir iyadoo lagu soo qaadi doono kulamadaasi qodobadii ka soo baxay shirkii dhawaan lagu qabtay magaalada Dhuusamo Rabi caasimadda dawlad goboleedka Galmudug Umar Maxamed Soomaa Universal TV Muqdisho gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Umar Maxamuud Maxamed Umar Filish ayaa maanta garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulla Cismaan ee magaalada Muqdisho ku soo dhaweeyay madaxweynayaasha dawlad goboleedyada Galmudug Axmed Cabdi Kaari iyo Qorqor Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdi Casiis Xasan Maxamed Lafta Gareen Hir Shabelle Maxamed Cabdi Waare madaxweynayaashan ayaa ka soo kicitimay magaalada Baydhabo ee xarunta kumelgaarka dawlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya xubna ka tirsan golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya mas'uuliyiinta maamulka degmooyinka gobolka Banaadir urada bulshada rayidka urada haweenka iyo mas'uuliyiin kale ayaa ku soo dhaweeyay garoonka diyaaradaha Aadan Cabdi ee magaalada Muqdisho mas'uuliyiintan ayaa markii soo dhaweynta loogu sameeyay gudaha garoonka waxa ay tageen qaybta nasashada VIP-da ee gudaha garoonka halkaasoo kulamo isxukuraysi ah ay ku yeesheen madaxda Koonfur Galbeed Hirshabelle iyo Galmudug ee maanta soo gaadhay Muqdisho ayaa waxa ay ka jawaabayeen fariin ka timid madaxtooyada Soomaaliya ee ku aadanayd in ay maanta Muqdisho yimaadaan si maalinta berita ay kaga qayb galaan kulan loo dhan yahay oo dhammaan madaxda maamul goboleedyada iyo dawladda federaalka Soomaaliya iyo gobolka Banaadir uga furmi doona magaalada Muqdisho gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Umar Maxamuud Maxamed Umar Filish ayaa ugu horeen hadalka qaatay waxa uu sheegay inuu ku faraxsan yahay in caasimadda uu ku soo dhaweeyo madaxweynayaasha Galmudug Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle maanta oo ah 9ka September waxa si farxad iyo nasiib wanaag ah soo gaaray magaalada Muqdisho madaxweynayaasha Galmudug Axmed Cabdi Kaari Qorqor Maxamed Cabdi Waare Hirshabelle iyo Cabdi Casiis Xasan Maxamed Koonfur Galbeed madaxweynayaashaas oo ka mid ahaa madaxweynayaashii dowlad goboleedyada ee heshiiskii Samreeb 3 aan soo gaarnay markii halkan ay yimaadeen madaxweynayaasha Puntland iyo Jubaland oo ka maqnaa shirkii Samreeb 3 ayaa waxaa lagama maarmaan noqotay in yani dib loo arko halkan caasimadda ah madaxweynayaasha oo dhan ay isugu yimaadaan iyo madaxweynaha federaalka iyo maamulka gobolka Banaadir Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen madaxweynaha dawlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa dhankiisa maamulka gobolka Banaadir iyo qaybaha bulshada ay ka qayb galay soo dhaweynta maanta gudaha garoonka lagu sameeyay u mahadceliyay isagoo sheegay in maamulka gobolka uu kaga mahadcelinayo soo dhaweyntan diiran soo dhaweyntii qiimaha badnayd oo nala soo dhaweeyay waan kaga mahadcelinaynaa walaal jiro aad iyo aad aan ugu faraxsanahay inaan nimaanno magaalada madaxda Soomaaliya oo aan ka qayb galno shirkii dawladda federaalka iyo xubnaha dawladda federaalka xubnaha ka dawladda federaalka iyo gobolka Banaadir ee lagu dhameystirayay arrimihii doorashooyinka oo muddada soo socday oo ugu dambeyntii Samreeb 3 go'aannadii lagu soo gaaray sidii loo dhameystiri lahaa loogana wada mid noqon lahaa arrin heshiis lagu yahay inay uga soo bixi lahayd yaan u nimid madaxweynaha dawlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare oo dhankiisa warbaahinta la hadlay wuxuu u sheegay inuu ku faraxsan yahay imaatinka gudaha caasimadda isla markaana uu kaga qayb galo kulanka loo dhan yahay ee madaxda maamul goboleedyada iyo dawladda federaalka iyo gobolka Banaadir ay halkan ku yeelanayaan waxaasa uu mahad u soo jeediyey dhammaanba shakhsiyaadkii kala duwanaa ee ka qayb galay soo dhaweynta maanta gudaha garoonka loogu sameeyay run ahaantii annaga waxaan u aragnaa soo dhaweyntaasu inay la socoto dalab ah inaan wanaag iyo marxabo iyo kalgacayl
ما دام أن لجوسو دويي إن أنا جونه هناك كبدلنا عند ما يسترنا شيء كقبيض النا هاي وحي هاد الركبة كم قنا أنا جو تلدين ميلان دكان الركبة كم قنا أيقون تلدو دكوس بيريان سومالي دت بدنا وحكو أول هاد جوجو مقالة ده أيقون أي وحي كبيري كران كبيريان أنا جو حكو بلن قادة إن أنا كميرت علينا هناك جاسن لنمد وفود دولت قبل جدا hirshabeel le konfur galbeed maanta soo gaadhay caasimada ayaa ku soo beegmaysa iyadoo horey gudaha magaalada ay u joogeen madaxweynayaasha maamul goboleedada Puntland iyo Jubaland deetana maalinta Britain ay ka qayb gali doonaan kulan ay shaacisay madaxtooyada Soomaaliya kaasi oo Ahmed Loden yahay madaxda maamul goboleedada dawladda federaalka iyo gobolka Banaadir iyadoo lagu soo qaadi doono kulamadaasi qodobadii ka soo baxay shirkii dhawaan lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dawlad goboleedka Galmudug عمر محمد سومان يونيفرسال تي في مقدشو.